Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kobciya software baad ka barateen koorsooyin kala duwan. Koorskeennii QuickBook ayaa noo socday 2016. waxaan usoo gudubnay qeybteennii labaad ee systemkii koowaad alxamdulillah waa dhamaystirnay ee merchandise ku saabsanaa. kan wuxuu noo noqonayaa systemkeenii labaad ee ku saabsanaa serviceska. waa serviceska waad garanaysaan, waa adeegyada shirkadaha ku shaqeeya. markaa shirkadaha adeegyada ku shaqeeya qaabkii ay ugu shaqeyn lahaayeen baan ku baranaa qeybtii labaad ee QuickBook. markaa casharkeenii koowaad wuxuu noqonayaa set up the service system. marka ugu horeysa marka la bilaabayo foomka la buuxinayo, qaabka loo buuxinayo baanu ku dhigan doonaa. dhinaca practicalka saad nooga barateen naga daawada. marka ugu horeeya programka QuickBook aad new company soo dooratid, aad soo furtid, aad company abuurtid, shaashadana kuu soo baxaysa. shaashadan markay kuu soo baxdo way kala duwan yihiin horta versionadu. waxaa igu jira express version 2016. marka waxaad ku dhifanaysaa express start baa halkaas kaga dhifanaysaa. dan magaca businesska magacaaga ku qoranaysaa. kasoo qaad pharmacy waxaanu ka dhiganaaba mobile service kuwa mobilada hagaajiya. halkaa waxaan ku qoranaa legal service ma ku qoray. halkaa shirkadda waxaa le 2 qof le partnership, 2 qof le. halkana waxaan ka dooranayaa others oo maadaama Soomaaliya ku jirna others baan ka dooranayaa. create company baan halkaa ku dooranayaa. markaa waan suganaa inta uu load garoobayo company-geena. iska sug marka uu noo soo baxo, sida noogu soo baxo waxaan daaqadaha waan iska xidhxidhanaa close iska wada dheh. marka information gaaban ku siinayo QuickBook marka aad saa usoo furtid. marka designkiisa iyo ku tusaya sida uu shaqeeyo. marka iska soo xidhno. casharkeennii koowaad horta sida loo form gareeyo saasaanu kusoo gabagabeynaa set upkiisa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.